bisha qaran ee loo asteeyay fanaanka ayaa fafku hooyo taasoo la dhaqaajiyay jenv ee sanadkani wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ayaa waxay ugu tala gashay horumarinta iyo xoojinta fanaanka iyo afkuhooyo iyad oo wasaaradu atasay bil kudhan in laga maamuso amba laga xuso dalka fanky faaan iyoakahooyo munaabadhaqaajinaloaa hrumarinfana yo akahooyo aya waaa ka qabsoontay guriga umada waxaana gudoomisa wasiirada dhalinta iyo dhaqanka dr hib mmin casoowe wasaraa dhalinta iyo dhaqanka ayaa waa gu talagashay e bisha loo atiya fanaank iyo akahooyo inlagu xoojiyo waigeliaabuaa ugu dabeey ukuma adadal aquuqda bahda fanka jabuuti iyo in si gaar ah loo horumariyo arimaha la xiiida xagga dhaqanka waasdoo le wasaaraa dhalint iyoawaxaa kaloo ay qabatay in dhalinta loo qabtay tartamo kala duwan oo qaybka ah barnaamijooda bisha looastiya fanaanka iyo afku hooyo wasidoo kale wasaaraa dhalint iyo daqana قبطي حروة فرشة حنكا الدركة حرونتا بوادي مول وحاني وزارد وحروة داني وقبطي أفرها وين أه وحالكا سيكو سوا بندقي هل أبوركو غفرشة حنكا وحاني فرصد أوهلين هاوين كاسيه إني كو سوا هل أبوركو دا أفرشة حنية دا الدركة وحاني مناسبة دا سيو أجوك تي وزيرد دا دلنتا يردقان دكتور هيبو مومن عسوي وبوغادسي دلنتو dhiiradaan koroqaadista fursadaha abuurka farshaxanka taasoo faa-iidoweyn u leh dhallinta dhaqanka iyo dhaqaalahaba waxaanay carwadani qayb ka tahay xuska bisha qaranee loo aastiyey fanaanka iyo afka hooyo dhallinta ka faaiideystay carwadani ayaa waxa ay soo dhaweeyeen tallaabooyinkani ugana mahad celiyeen wasiirada dhallinta iyo dhaqanka waxaana halkaasi ka hadashay haweenkii ka faaiideystay fursadani

bfbriwaasidantd kaleba jabuti looga dabaaldegay xuska maalinta calamigamusbaxuska caalamig afkuhooyo ee qaranka aywaka qabsoontay maktabada qaran waxaana munaasibadas gudoomi wasirada dhalinta iyo dhaqanka waxaana kusoo qeyb qaatay bahda dhaqanka iyonaadiga qalinledml eno canfarbeen waxaana goobtaas ka iftiimiyeen ahmiyadda ugu weyn ee afku huuyo iyada oo maktabadaasi qaran lagu soo bandhigay farshaxano ka turjumaya maalin tania وحانا سيدو كليكا قيب قاتي مناسبة دا سيردان يورا او يوكوكا كلا سعودي عاسيما دا ايو كبلا دا وزارة دا اي كتا هاي وزيرة دا دلنطا ايو داقنكا دكتور هبو مومين عاسو ويا وحايو استي ساي بل لغو ما موسو فنانكا ايو افكوفو ايو او سيقار لغو حسو دا جمهورية دا جبوتي ريز الوزارة جمورية دا عبدالقادر كامل محمد ايا قدومي مناسبة دا لغو سوحر بشا astiiyey fanaanka iyo fafku hooyo taasoo ka qabsoontay guriga ummadda munaasibadda ayaa waxaay soo agaasimtay wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka waxaana kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin iskugu jiray rayd iyo milatary kuwaasoo ka socday hay-adaha laamaha dowladda munaasabadaasi markii uu soo gaadhay ra-iisal wasaaraha waxaa halkaasi si deeran ugu soo dhaweysay wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka dr hibu muumin casoowi xuska fanaanka iyo afka hooyo ayaa waxaa la dhaqaajiyey kob iyo labaatankii ghenvie sanadkani labadii kun iyo afariyo labaatan waxaana wasaaradda dhalinta iyo dhaqanku ay muddo bil ah ugu guda jirtay barnaamijyada wacyigelin ah oo logu talagalay horumarinta fanaanka iyoaafkahooyo hirgelinta bishan loo astieyey fanaanka iyo afka hooyo ayaa waxay ka dhalatay tubta siyaasada madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaciil cumar geelgu talagalay dardargelinta dhaqanka iyo horumarinta afkahooyo waxaana munaasibadaasi lagusoo bandhigay ciyaaraha dhaqameed iyo sidoo kale muuqaalo ka waramaya dadaalka de wasaaradadl iyo dhaqanka ee ku aadan horumarinta afka hooyo iyo fanaanka intaas kadib waxaa halkaasi khudbad ka jeedisay wasiiradda dhallinta iyo dhaqanka dr hibo muumine casuube oo iyadu ka waramtay ujeedooyinka wasaaradda dhallinta iyo dhaqanka ee ku aadan horumarinta fanka iyo afka hooyo cesimbios des artists e deong maternbishani aanu hastaynay fanaanka ayaa fafku hooyo ee aan nous... ku howlanayn muddo bil ah waxay ka marakacaysaa dhammaystirka muuqda ee aan rabnay inaan ku iftiimino runtii fanaanku qayb weyn ayuu ka qaataa afkeenna hooyo iyagooo intooda badan shaqadoodu ay tahay ku hadalka afka hooyo haddii ay noqoto qoraayaasheenna iyo fanaaniinteenna oo dhammaantoodba nala garab jooga sidii aan u horo marin lahayn afafkeenna hooyo waana ta keliya ee lagu noolayn karo afka hooyo aad ayaanan ugu mahad celinayaa dhammaan fanaaniinteenna sababtoo ah fanaanku waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa ka wacyigelinta bulshada qiimaha uu leeyahay afka hooyo ee hodanka ah bishani loo aassiiyey fanaanka iyoa afka hooyo aan madaxa ka ahay waxay qabatay barnaamijyo kala duwan waxaana qayb ka ahaa kala duwanaashaha dhaqameed iyo luuqadeed waxayna bishani iftiimisay doorka fanaaniintu ay ku leeyihiin oo ah tiirdhaxaadka nolosha dhaqanka iyada oo xaruumaha horumaro bulsho sdesyada laga waday howlo ku aadan horumarint dhammaan afarshaxanka qaybihiisa kala duwan ujeedada bishani ayaa ahayd in lais-xasuusiyo muhiimadda afku hooyo uu leeyahay dhismaha qarankeenna iyo in la ilaaliyo tayada afku hooyo taasoo loo maraayo daabacaada buugaagta da sababtoo ah afku hooyo waa qodob lagama maarmaan u ah gudbinta hiddaha iyo dhaqanka waxqabadyada kala duwan ee bishani lasoo agaasimay waxay fursad ahayd fanaaniinteena inay soo bandhigaan waxqabadkooda guud ahaan bishani loo aiiyey fanaanka iyo afafka hooyo waxay ahayd bil aad u qiimo badan faa-iido weyna oo xambaarsan fanaaniinteenna iyo horomarinta afka hooyo sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka ahriyey raiisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed waxa uu hoosta ka xariiqay inay xukuumadda ka go'an tahay horow dhiga fanka iyo afka hooyo waxaa farxad gaara ii ah inaan ka soo qayb galo munaasibaddan qiimaha badan ee xuska bisha fanaaniinta iyo afka hooyo markaa laga soo tago shaqadooda isgaarhsiineed af afka hooyo ayaa waxay ka kooban yihiin halbowlaha aqoonsiga dhaqameed karuqaadida qiyamka dhaqameed taasi oo ka turjumaysaa taariikhdeenna waxaan halkan ka iftiiminayaa horumarka aynu dunida ka samaynay arrinkan ayaa ah kuwa go'aaminaya mustaqbalka dadkeenna ee dhaqanka afka hooyo oo aad muhim u tahay fanaaniinta har abuur kale ayaa waxay door weyn ka qaataan dib u soo noolaynta dhaqanka ee dalkeenna farshaxanku maaha uu keliya wax soo saare balse waxa uu ka mido dhaliya aqoonta maskaxeed ee xagga waxyaabaha farshaxanka dhaqamada iyadoo amuurtan ay tahay mid u ah tiirka udurdhexaadka habdhaqanka dhallinyaradeenna fanaaniintu waxay ka dhigan yihiin xirfad ay dowladdu si gaar ah isha ugu hayso waayo dhaqanku waxu noqday hab waxkuqaybsiga iyo saamaynta ay ku leeyihiin bandhigyada ummadaha iyadoo oo loo marayo horumarka shabakadaha bulshada oo noqday habka ugu muhiimsan ee xidhiirka iyo wax wadaqaybsiga taariikhda dhaqamada ayaa weli ah arrin muhiim ah oo lagu ilaalinayo dhaqamada kala duwan iyada oo lala jaan qaadayo horumarka dunida jabuti, ka jira dawladda jabuuti ayaa waxaa ka go'an horumarka waxyaha dhaqanka iyada oo la taabo gelinayo horumarka dhaqameed iyo habka lagu dhiirigelinayo oona lagu horu marinayo hal abuurnimada faneed ee dalka oo dhan si loo xaqiijiyo isku gudbinta jiilasha ee faa'iidada u leh dhaliyaladeenna iyo sidoo kale in la aqoonsado qiimaha dhabta wuu leeyahay dhaqankeennu gobollaa dalka gudihiisa ayaa waxaa ka jira waxyaalo badan oo dhaqameed waxqabadyada la fuliyey labada dhinac ee hal abuurka faneed yo korqadidda isdexgalka dhaqaale iyo xirfadeed ee dhallinyaradeenna ayaa waxay qaybi ay ka yihiin fikradaha arrimaha horumarinta dhaqanka munaasibadaasi wasaarada dhalinta iyo dhaqanka ayaa waxaay abaalmarino guddoonsiisay si kooxaha iyo dhallinyarada kaalmaha hore kasoo galay tartamadi dhaqanka iyo fanka ee la xidhiidhayay bishan loo astieyey fanaanka iyo afga hooyo oo ay ugu talagashay inay ka, talaga ka faa-iideystaan dhalintu abaalmarintaasi waxaa bixiyey raiisul wasaaraha jamhuuriyadda iyadaoo ay u joogtay wasiirada dhalinta iyo dhaqanka tartamada kala duwan ee loo qabtay dhalintaasi ayaa waxaa loogu talagalay tartisiinta dhallinyarada inay ku xidhnaadan dhaqankooda iyada oo ay wasaarada dhallinta iy ay u taagantahay horumarinta dhaqanka qaar ka mida dhallinyarada barnaamijyada kala duwan ee wasaarada ugu tala gashay bishaa loo asteeyey fanaanka iyo afka hooyo kasoo qayb galay ayaa waxa ay tii sidatan gooyioynj tmlint

warbaahinta waraysasise ayaa waxa warbixinteeda ay ku xustay guulaha <laughs> ay wasaaraddu ka gaadheen qabanqaabada xuska fanaanka iyo afka hooyo oo muddo bil ah ka socday ee jamhuuriyadda jabuuti kuley hooyada waa hooygii afafka waa hooygii dhaqanka marka agga baan ka salaamaya <laughs> marwada koobaad oo markastaba nagu tirtirsiisaa in dhallinyarada ay ka muuqato hababka

وحيابها أي مسكح ده وذكر كي نحن لو بحن لها العجوه هي تابا شق هذا كترنا الله أنا لقب طوي إن شاء الله مركا كل بابا هذا يرتدي هذا نروح لنا سيف عبادو شقيسين نسأل الله شقيا إن هنكون بدون نمان لنا إلا إلى ليه تيادا تيادا ما أنت تيادو ينقصي من أفكي نويجرا ولي ما نركنا لكن تيادا أيامه ما إلا إلى ليه أفكي سيدي سي دي سي إن لوجو